soo qabsoomay shirar isdabajoog ahay oo ka soo dhacay dhuusamareeb samareeb caasimadda galmudug iyo kii ugu dambeeyey uu ku qabsoomay caasimadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya muqdisho. shirarkaas oo ujeedadeedu ahayd gogol xaar loo gogol xaarayay sidii ay ku dhici lahayd doorasho heshiis lagu yahay oo waqtigeeda ku qabsoonto, waxaana socda marxaladihii isku xigga ahay oo lagu soo heshiiyey waa bilowmeen, waa socdaan guddiyada, waa la magacaabay. dhammaystirkii iyo sidii lagu gaari lahaa targetka heshiiska lagu ahay oo ahay doorasho dhacdo waqtigeedii waqtiga loogu talagalay ayaa lagu socdaa. muhiimaddana waxay tahay inay ku dhacdo sidii loogu talagalay iyo waqtigii iyo wixii lagu heshiiyey, shacbiga soomaaliyeedna ay arkaan nidaamka iyo dimuqraadiyadda iyo heshiiska waxa lagu yahay wadatashiga inuu yahay wax mid ku socda sidiisii. taas ayaan dadka soomaaliyeed ku wargelinaynaa. marka labaad, qof kasta oo soomaali ah waxa uu xil ka saaran yahay inuu door ku yeesho intaasi ugu aadan waxa nabadgelyada iyo wanaagga loo socdo iyo nabadgelyadeeda inuu ka qayb qaato, inuu mar walba indhaha uu ku haayo doorashadan inay tahay mid sida dariiqeeda xaqeed ku socoto, inay muuqato in laga qarinayn dadkay ogaadaan guddiyada inay yihiin guddiyada sidii loogu heshiiyey loo soo magacaabay, waqtiga lagu talagalay doorasho inay dhacayso. qof walba oo soomaali ah oo tartamayana waa u furan tahay oo waa waxyaabaha lagu heshiiyey ka mid tahay oo qaanuunka sida u qoraya waayo. muhiimka waxa u ahna waa in laga ilaaliyo wax carqalad dhaliyo oo caqabad ku noqda doorashada inay dhacdo waqtigeedii, wax kasta oo hakina oo waqtigeedii ka leexina ama dariiqii lagu heshiiyey ka leexinaane in aada looga fogaado oo laiska ilaaliyo. dowladduna waxay diyaar u tahay inay waqtigeedii arrintaas ku qabsoonto, guddiyadii sida loo magacaabay u magacaaban yihin sida loogu talagalay loo heshiiyey, waqtiyadana waqti walba wixii loogu talagalay inay qabsoomaana maaratay qorshaha uu yahay. taas waa meeshaas. midda labaad, waxaan rabaa inaan ku darsado hadalkayga dagaalada sokeeyo oo ahliga oo ka socda meesha la yidhaaho galmudug, gaar ahaan hildooyaale. hildooyaale dadka wada dega waa dad walaal ah, waa dad muddo wada degan, waa dad meesha ku wada abuuran oo ilaahay isu keenay. dhulka ma kala go-ayo, marka maadaama dhul kala go-ayni waxaa haboon dadka inay nabad inay ku wada noolaadaan ka fakaraan. waxaan ugu baaqaynaa in dagaalka ay joojiyaan si alla ka cabsi leh, ehelnimo leh, soomaalinimo leh, inay u xisaabtamaan oo ay dagaalka joojiyaan. dagaal wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. waxaan leenahay anigu ku hadlay magaca wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta, doorka uga aadan oo dib heshiisiineed ayaan rabnaa inaan ka qayb qaadanno. culimaudiinka iyo odayaasha waxgaradka ah iyo haweenka iyo bulshoweynta soomaaliyeed oo deegaankaas deganne, waxaan leenahay dadkaas inay isu taagaan sida nabad loogu wada noola lahay kaalinkooda ka qaataan. dhallinyarada qoryaha sidato oo iyaga isdilayo oo iyaga oo adduunka maanta hor leh oo dalka u baahan yahay si sahlan ku dhimanaya ama ku dhaawacayo ku naafoobayane, waxaan leenahay dagaalkaas wiilaa ku dhashay wiil kuma dhinto. in la isjoojiyo dagaalka, wadahadal iyo wadaxaajoodna dagaalkaas uu ku dhammaado. sidoo kale dagaalka ka socda meesha la yidhaaho warshiir, dadka ehelka ah iyagana ay ku dagaalameen, waxaan leenahay dagaalkaas sidoo kale isna ha istaago. doorka aan ku leenahayna sida ugu dhaqsiyaha badan leh u dhaqaaqtaankeedaan ku jirnaa, waa gelaynaa insha allah haduu ilaahay idmo, annagoo kaashanaynaa waxgaradka dhaqanka iyo duubabka soomaaliyeed oo deegaanadaas ka soo jeeda iyo kuwa kale oo maratay dariska oo laga maarmaanka ah oo nawaaxiga iyo magaalooyin kale soomaaliya joogaba, culimaudiinka, ururada haweenka, ururada bulshada rayidka, annagoo kaashanayna waxaan rabnaa inaan ka shaqayno sidii arrinkaas uu u noqon lahay mid aan dib u soo noqonin oo meeshii wanaag iyo wada noolaasho fiican ka dhalato. haddii ayaga aysan gacan nagu siininna arrintaas iyada waa wax culayskeeda la waaye. marka waxaan ka codsaynaa iyagana inay wanaaggaas aan rabna aan ka shaqaynana gacan nagu siiyaan, dagaalkan ay joojiyaan ugu baaqaynaa. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. bismi illahi raxmaani raxiim. alxamdu lilaah wasala allahu wasalam wabaaraka calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi. ugu horrayn waxaan rabaa shacabka soomaaliyeed, maadaama la gelayo marxalad loo socdo doorashooyin oo olola badan iyo howl fara badan ayna sugayso, waxaan markii hore u hambalyaynaa shacabka soomaaliyeed bisaylka ay muujiyeen iyo inay u diyaarsan yihiin nabadooda inay ilaashadaan, inay lafdhabar u yihiin, saldhigna u yihiin, una bisil yihiin nabadda inay ilaaliyaan. nabaddu sideeraba iyo ammaanku mucaaradna shaqa kuma leh, muxaafidna shaqa kuma leh, waa dan guud oo ummadda soomaaliyeed ay leedahay oo ka wada dhexaysa oo in la wada dhowrto loo baahan yahay. marka sidaa darteed waxaan anigu baaqayaa in aan annagoo wada shaqayn naga dhexaysa wasaaradda arrimaha gudaha oo iyadu shaqada waditaankeeda iyo howlgalkeeda iyo howlaheeda shuqul kule annaguna naga khuseyso dhinaca amniga, ayaa waxaan ugu baaqaynaa ciidamada ammaanku in ay sugaan amniga iyagoo ilaalinaya dareenka shacabka, shacabka saaxiib ka dhiganaya,
شعبك مر والبابا وساحب لي هاي أو أمني سجتان كيس أيق أسرق أكاشناية ما ده حدا صوماليات هديت هاي مد إيمانه يسأمه مد جوكتا إن كلاقات لهين أو دمانتود أي أسميهين إن أمني الله سوقه نبض الله سوقه عدقارة أو أمني أسرق أو إلاليان أي نجرين أو دنت جود أو إلاليو أرنت أقوم يبسن وأرنت أس أو أن ربعين أن كوات كيو مركلة وحن كعد سنة أو نقول باغية وحن نقول باغية إذا ماذا أمنجا إن الشعب كساحب كديكتان جرب كديكتان كاشدان وحي أتاجيه وأيجا شعب كنا وحن ربع إن مركلة أشياءه سدان هرب أشياءنا إن مركلة كعلي أنسيات كيو إن أيهين وحن لجوح سلينيها نبض لجوجيها لجو جيفو لجو كان عصادو إن أيهين ويلشوا ذا أمنجا كشغينا أو غرحة يقبلوا أتاجن مر لبعضية مر سد حادث كاشي وذا وذا جر إنه وضعه وجددنا وحواي وزارد وإلا هذاي أمني جاس الله مدرسين هاي الله وذا لي هاي أدنت جود إنه إلا سوق هذه هذا المسنتين وحاسوق بسومي شرر إذا بتجوا هاي كسر دعي لو سمرت سمرت عاصمة دقل مدوك يو كيو جدا بيوكو بسومي عاصمة الجمهورية الفدرالية الصومالية مقدشو شرر كاسو جدد جوجل حار لو جوجل حار يسدي يكون عليه الدورة شو هالشيء سلوقي هاي وقت يدكوا قبسونته وحان الصعود مرحلة هي إسكو حقة هاي الجسر شيء وبالاومين وصعودان جديد ولا مجابي لما يستركي يسدي لو جار لا يتارجت كهالشيء سلوقي هاي أو هاي الدورة شو على وقت يدي الوقت اللوج تلاقي يا الجسر هذا مهم جدا وحيد هاي إني كل عضو سدي اللوج تلاقي وقت يجي يروح لوجه شيء شعبي كصوماليين أركان نظامك الديمقراطية دا إيوه الشيس كواحد لقيها إيوه وتشجع إنه وياه وعمد كوسع دي سي دي سي تاس أيام تذكر سمع تقول قلنا مركز لبات قف كست أو سومالية وحيل كسارية هي إنه الدور كويه شو أنت أسيبك قادن واحد نبت قلية دا إيوه وناج الله صعده إيوه نبت قلية دا إنه كقريب قاتو إنه مرة بعندها أو كهايو تو رشاد عن إيه تهاي متس طريق حقة كوسعته إنه موقت إنه لقى قرينا يلتقي وقادن جديدة إن يهين جديدة سيد لوجشي لو صار مجا عابي وقت اللي لوجت لقالي دورشين إدعى يسوا قفل بقى صومالي أو ترسم هاي أنا وأفرنت هاي وحبا لوجشي كميت هاي وقانوك سيد قراي واي مهم كواحد واحد نوا إن ل لقى إلى عليه وح عرقلت عليه وعقبات كل نقطة دورشين يعني ده على وقت جديد وح كست أو هكنا وقت جديد كل حنا ما طريق لوجشي لكل حناني إن أد لوج فوق هذا ولا سكيل عليه دولدنا وحي ديار وتهي إن أي وقت يدي أردت أسكو قبسونتو جديد يصير لو مجاعي ومجاعبي يصير لو تلاقي له شيء وقت يدنا وقت والبويح لو تلاقي لي قبسومانا مرت قرشها أوي هاي تاس وماشي أسمى دلابات وحن ربع إن كدر الصدو هذا الكيجة ده قال الله سكي أو أهل اللي جا أو كسر عضو ماشي اللي له قل مدو جارهان هلدو يالي هلدو يالد كود دقوا ضد ولا الله وضد مدو وضد دقن وضد ماشي كود أبورا وإله إله سكاني dulka dulka marka lagu aayo marka maadaan wasu dulka lagu ayni waxa haboon dadka in nabad inuu koodan walaalada ka fakaraan waxa ugu baaqayna in dagaalka ay joojiyaan si alla ka cabsile ehelnimale soomaalnimale in u xisaabtamaan oo dagaalka joojiyaan dagaal wiil ku dhintay wiil kuma dhasho waxaan leenahay anigu ku hadlay magaca wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta doorka ugu aadan oo dib u heshiiseenad ayaan rabnaa inaan ka qayb qaadano culimada diinka iyo odayaasha wax garadka iyo haweenka iyo bulshooyinka Soomaaliyeed oo deegaankaas degan waxaan leenahay dadkaas inay isu taagaan sida nabad loo wada noolaalahay kaalinkooda ka qaataan dhalinyarada qoryaha sidato oo ayaga isdilaayo oo ayaga adduunka maanta hor leh oo dalku u baahan yahay si sahlan ku dhimanayo ama ku dhaawacayo ku naafoobayane waxaan leenahay dagaalkaas wiil ku dhashay wiil kuma dhinto in la istuujiyo dagaalka wada hadal iyo wada xaajoon dagaalkaas uu ku dhamaado sidoo kale dagaalka ka socda meesha la yiraahdo warshiir dadka ehelka ah ayagana ay ku dagaalameen waxaan leenahay dagaalkaas sidoo kale isna istaago doorka aan ku leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan u dhaqaaqtaankeeda ku jirnaa waa galeyna insha Allah haddii Ilaahay idmo annagu kaashanayna wax garadka dhaqanka iyo duubabka Soomaaliyeed oo deegaanadaas ka soo jeeda iyo kuwa kale oo laga maarmaanta dariska oo laga maarmaanka ah oo nawaaxiga iyo magaalooyinka kale Soomaaliya joogaba culimada diinka ururada haweenka ururada bulshada rayidka annagu kaashanayna waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno sida arrinkaas uu noqolahay mid aan dib u soo noqonin oo meeshi wanaag iyo wada noolaansho fiican ka dhalato haddii ayaga aysan gacan ugu seenin arintaas ayada waa wax culayskeeda la waaye marka waxaan ku codsaynaa ayaga inay wanaagaas aan rabnaa ka shaqeynaa gacan ugu siiyaan dagaalkan ay joojiyaan ugu baaqayna wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh